kulan wacaan wanaagsan daawadayaal ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee soomaaliya qodobadaad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidamada dowladda oo dhaqdhaqaaq ciidan ka bilaabay gobolka hiiraan iyo shabeelaha dhexe kadib guushii weyneyd ee ciidanku ay ka gaareen ururka argagixisada al-shabaab dhinaca kale gudoomiyaha baarlamaanka jamhuuryadda federaalk soomaaliya oo mar kale shaaciyey in uu fasaxay kursiga baarlamaanka ee markaasi fahd yaasiin xaaji daahir uu ku matalayo beeshiisa iyo madaxweynaha jamhuuiyadda federaalk soomaaliya oo arintaasiar asoo ra xila filinmajmafrsmainsabdhinaca kalena waxaanu eegi doonaa wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo wasiirkii hore amniga jubbalan wasiir janan ayaa ka degay magaalada balad xaawe iyo weliba abaabul ciidan oo halkaasi ka bilowday hadaba maxay tahay sababtawarkeena ayaana idinkusoo gub taliyahayada sirdoonka qaranka nisa mahad salaad oo taliyo cusub u magacaabay gobolka gado xili halkaasi <muchas> ay ka taagneed xiisad xooggan iyo maamulka jubbaland oo markaasi jawaab kulul ka bixiyey magacaabista taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka nisa uu u magacaabay agaasimaha ama markaasi taliyaha beddeli doono taliya bakaal kooke oo ilaa iyo xiligan dilkiisii la ysku haysto taasi ooan arkaynay isku tuurtuur iyo weliba sidoo kaleeto een jawaabo markaasi ay kala bixinayaan dawladda federaalka maamulka jubbaland iyo weliba ciidamada etobiyaanka iyo maamulka gobolka gado oo asaga laftirkiisa gebi ahaanba gaashaanka u taruuray wararka ka soo baxay dawladda federaalka ee maamulka jubbaland dhinaca kale sirdoonka wadanka maraykanka ayaa markii ugu horreysay ka hadlay kiiska igraan taxliil faarax iyo weliba sidoo kale qaar ka mid a mas-uuliyiintii lagu dilay tan iyo intii isbedelku uu dalka ka dhacay oo ku guuleystay madaxweynaha jamhuuryadda federaalk soomaaliya mareykanka ayaa arintan marar badan waxaa uu ku eedeeyey dowladda federaalk soomaaliya inay ka gaabinayso dilalka loo geysanayo saraakiisha ciidanka iyo weliba qaar ka mid a masuuliyiinta dowlada federaalk ugu sareyso iyo weliba fadeexad weyn oo markaasi dul hoganayso madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya

wd mhasantaaaawaaadianu ku bilownacidamada dlaa fedraaksomaalia oo guullamailn ka gaaa tnnrqabsaegma dn yaad ayaaebianba waxa ay bilaabeen dhqdaaq xoga markaasi aku balaaiamailmarau fidia dhammaanbagoblka hiirn iyo wliba abldhehwlgalada ayaa ujeedkoodu yahay gebi ahaanba in markaasi la isku furo goblka abladhexe iyo wliba sidoo kalet gobolka hiiraan oo aanogaaina tayxuduntii

markaasi in ka badan sagaashan iyo sideed ka mida dagaalyahanada ururka al-shabaab kuwaasi oo gebi ahaanba ay ku soo qabteen islamarkaana ay ku laayeen intooda badan deegaanadii dagaalku uu ka dhacay dhanka kale taliyaha ciidamada lugta soomaaliya ayaa asaguna waxaa u gaaday deegaano shalay tu-un laga qabsaday ururka argagixisada waana arinta ciidamada dowladda federaalk soomaaliya y siinayso dhiirigelinta iyo weliba sidoo kaleeto in ay markaasi horey u socdaa iyo weliba sidoo kale taliyaha ciidamada lugta soomaaliyeed ayaa inta badan waxa ay booqanayaan deegaan kasta oo markaasi ciidamada ay xoreeyaan waxaana la arkayay taliyaha ciidamada dhulka ee markaasi xoogga dalka somaaliya jeneraal maxamed taxliil biixi oo maanta gaaray deegaanka guulane oo shalayto un ciidamada ay markaasi ka furteen ururka argagixisada al-shabaab deegaankan iyo weliba deegaano kaleto markaasi aad uga dheerayn ayaana u muuqato in markaasi ciidamadu ay rabaan gebiyahaanba inay ka dhigtaan saldhigyada looga duulayo guud ahaanba deegaanada markaasi ururka ay gacanta ku hayaan ee dhinaca kale daawadayaal ee taliyaha ciidamada nisa ama taliyaha ha-adda sirdoonka qaranka nisa mahad salaad ayaa magacaabay taliyo cusub oo bedelayo taliyihii hore ee gobolkaasi gado taliya bakaal koke oo dhowaan ay dileen ciidamada wadanka ethoobiya sidaa ay xaqiijiyeen ilowareedyo aad ugu dhow maamulka gobolka gado iyo weliba sidoo kaleto maamulka jubbaland oo iyagu dusha u saaray in ciidamada etoobiyaanku ka dambeeyeen dilkii alunaxariiste taliya bakaal koke تليا <applause> هاي دس ردوه كقرن كنيسة أو عد شعبي جه سومالي هذا كده عن قبل كجدو أي بين عدسي لحري راه إنه بارتان إرادة أرنتا هسي قسمي يا جبي هامبا مع عابي تليه بدل لا بكال كوكه وعندهم جبي هامبا تليه بكال كوكه وأهد لوجع راجي جه قبل iyo guudahaanba jubbaland ayaa ad moodaa in gebiyahaanba sidaasi lagu hilmaami doono ayadoo tagalyaan cusubna uu shaqadiisa si toosa u bilaabi doono maadaama amarka taliyaha haay-adda sirdoonka ee qaranka nisa uu haatan ka dhaqangeliyo gobolkaasi godo maamulka jubbaland ayaa si kulul uga hor yimid iyadoo arintani ay ku sababeeyeen in gebi ahaanba waxau wada mahadsalaad ay tahay gebiahaanba inuu duudsinayo dhiigga lawn xarse taliya bakaal kooke xiisad xoogan ayaana halkaasi ka taagan dhanka kale wafti ballaaran oo uu hogaaminayo wasiirkii hore ee amniga jubbaland wasiir janan ayaa gebiahaanba waxa u kadegay asaga iyo weliba sidoo kaleandhehe sanater fartaag ayaa ka degay magaalada baled xaawo halkaasi oo sannadii aanu soo dhaafnay ودهال الحوقن كو ده مرة وزير جنن عيدا مسيطو سوغا مرقاطو يولي باعيدا مدي دولي ده فدرالك سوماليا اي جيسي مغالي ده بلد حاويه قدهان بقبل الكاسي قدو وحنو غنو جن وزير جنن انو قدهان بطغال كاسي لقو جبي لكن وحن مدهاتا انو بلا بي عباب الحوقن او قد انا مرقاسي ماملوكة جبلان صدى انو كويلين waxaana la arkayey fariimo iyowaliba sidoo kaleeto qoraalo uu u dirayo ama markaas uu hawada u marinayo maamulka jubbaland kaasi oon ogeyn in marki amed maxamed ilam loo kordhiyo mudaxileedkiisa bijnri ee sanadka ina aga iyowaliba sanatar fartaag ay si weyn uga horimaadeen waaa dhanka kaleeto soo baayso xogo la xiiia in waftigan ay hordhac u yihiin wafti ballaadhan oo markaas dwlada federaalk somaaliya ka socdo kaasi oo imaanayo gobolka gado waana la rabaaaaa

إن غوبل كادو إذا ما دو ترا بدان كو أسيو الوديا ري غوبل كشابالا هادا هي. إسلامركانا توبرقو دي كوصا ما يستوي. ودان كتركي كار كارنا كاصاو باي هادا تركي صوم. لما مركاسي كوتا لماغالدا مودشو. وها إذا مدان لوكا أن غلندونه وزير جان وها نا مركاسي وكورندونه. دا مان بدي غاندا Urkal شباب إي كيسويين غوبل كادو. waxyaabaa kasoo kordhan a qaybaha dambe ee wararkeena ayaan idinku soo gudbin doona hadii aynu egno gudoomiyaa golaa sacabka sheeh aadan madoobe ayaa markale shaaciyey inuu fasaxay kursiga barlamaanka ee mrsumadiis u yahay hob eer oo markaasku guuleystay taliii hore ha-ada sirdoonka qarankaisafaad yaasiin xaaji daar madaxweynaha jamhuuryada federaalk soomaalia ayaana arintaasi warlama filaana kasoo saaray iyadoo la filayy in madaxweynu gebiahaaba ku dhegi doono fasxida kursigaas aya adana gebiahaanba waaa moodaa in madaxweynaha u qaatay talooyinkii iyo weliba eean soo jeedintii maraykanka ee ahayd in fahad yaasin xaaji daahir u hayo xogo markaasi aad u dhammaystiran kaasi oo caawin kara dowladnimada iyo weliba sidoo kaleto hanaanka ka hirgalay gudaha waddanka soomaaliya waxaana maraykanku ayad aad ugu cadaadinaya madaxweyne xasan sheekh maxamuud inuu dhammaan bocolaytanka uu ka daayo xisbigii hore nabadii noolol dhanka kaleeto waxaa iy-adna ysa soo tareyso nifaad yaasin gebiyahaanba la filayo inuu waddanka ku soo laabto isagoo baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya uu dhex fadhiisan doono isagoo wato kursiga hoob eeber siddeetan iyo lix dhanka kale warar kale oo markaasi aan aad loogu kalsoonaan karin ayaa sheegaya in kursigan weli uu ku dhegan yahay faarix cabdiqaadir oo markaasi la sheegay inay isku hayb yihiin agaasimihii horeee hay-adda sirdoonka ee qaranka nisa faad yaasiin xaaji daahir si kastaba wararka halkaasi ka soo baxaya ayaad moodaa in abaabulkan iyo weliba sidoo kaleeto guddoomiyaha go'aankan uu ka gaadhay kursigan iyo weliba kuraasta la midkaa in ay markaasi noqon doonto dhabarjabka xisbiga damuljadiid oo isagu haatan u muuqdo mid gebi ahaanba fashil iyo kala carar dhaqarka u saaran ee dhanka kale daawadayaal sirdoonka wadanka markaasi maraykanka ayaa markii ugu horreysay ka hadlay kiiski grand tahliil iyo weliba qaar ka mida saraakiishii ciidanka ee la dilay tan iyo intii dib u doorashada madaxwenahajamhuryaa feeralsomali dhanka kaleeto fadeexad weyn ayaa soo wajahday madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo weliba madaxweynaha oo qaadanaya go'aamo lomafilaana oo markaasi uu rabo gebiyahaanba in uu isku badbaadiyo go'aanka maraykanka iyo wliba sirdoonkawadana marknay la waaageemadaxenaajamha federaal soomaalia ayaa ahaa in markaasi taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka niso xogtii u bixiyey sannadii ee sannadan markaasi xilligii la doortay madaxweyne xasan sheekh maxamuud inay ahayd midda saxda ee loo baahnaa in ay dadku sida dhabta ay u qaataan faad yaasiin xaaji daahir ayaa bixiyey xog markaasi ee muujinaysay in igraan taxliil iyo weliba sidoo kaleeto qaar ka mid a ee saraakiishii iyo weliba dadkii lagu laayay magaalada muqdisho ay ka dambeeyeen xubno la sheegay inay markaasi aad ugu dhow yihiin مدحوينها جمهورية فدرال كي سوماليا حل جي مركز يوتر تم جمريدة كمدحوينها جمهورية فدرال سوماليا سكستبع حقتا ومركز مدحوينها للو ذاقي أيها وحنا أبا الجد وجد يحمني كوا هذا سنة ذلك يقول بس ذاك ليش القول إن مركز او عابي حل كوصل ريو ايه أه أجاسمها سردون كقارن كنسا وحكي كدعي n viller royc iyo weliba sidoo kaleeto hotel xayaad iyo weliba weerarkii sobetu ayaana markaasi madaxweynuhu u arkay inay arintan tahay arintii fahdiyaasiin uu horaan uga digay tan iyo n xiligii la doortayna ay jireen qaraxyo iyo weliba weerare ka dhacayey gudaha magaalada muqdisho madaxweynaha iyo sirdoonka wadanka maraykanka ayaa isla meel dhigay shaqsiga markaasi lagu bedeli doono taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka nisa madaxweyneha ayaana la filayaa inu tallaabooyin adag oo markaasi gebiahaanba uu ku badbaadinayo sharaftiisa iyo sumcadda waddanka qaadayo tan iyo inta uu ka soo laabanayo waxaana lamaanta la arkayay dhaqdhaqaaq xooggan iyo weliba shaqhsiga bedeli doono taliyaa haayadda sirdoonka qaranka nisa oo laga xulanayo haayadda gudahada dhanka kaleeto maraykanka ayaa ku cadaadinayo in madaxweynaha jamhuuriyadda u qaato talooyinka iyo tusaalooyinka markaasi ay bixinayaan dowladdii asaga ka horreysa oo ku astaysan dhisidda ciidamada iyo weliba sirdoon taya leh oo markaasiba soo galay waddanka tobnaad qaaradda afrika iyadooan ognahay in sirdoonka waddanka soomaaliya uu dhisan yahay wax ka yar shan sano oo keliya haddaba go'aankan iyo weliba sidoo kale soo jeedintan talooyinkan ay bixinayaan sirdoonka wadanka maraykanka iyadoo welibaaan ogeyn in sirdoonno kaleeto caalami ukamid yahay sirdoonka wadanka turkiga in gebiahaanba markaasi loo soo jeedinayo madaxweynaha ma qaadan doonaa sida ay u tahay mise gebiahaanba gaashaanka ayu u daruri doonaa sidii uu gebiahaanba uu iskaga indatiray degniinihii iyo wliba sidoo kaleeto xogihii ayturkigu la wadaageen madaxweynaha jamhuuryadda federaalke soomaaliya ka hor intaan la gelin villa roys iyo weliba sidoo kaleeto sobe to guud ahaan daawadeyaal qodobadaasi ayaana warkeenna u dambeeyey iyadoo welibaan ku guda jirno sidii aanu ku soo aruurin lahayn macluumaadka iyo weliba xogaha ee ka taagan gobolka gedo iyo weliba xaaladda cakirane markaasi ay wadaan mas-uuliyiinta ka degay magaalada baldaxow qodobadaasi ayaana warkeenna u dambeeyey tan iyo kulanti dambe waxaynaga tegaa sidaasiyo ammaanaadlah